هاد يا جيرا عافمات كا وحو كجرا قعمها هغا عافمات كا ستان وحو كوغا هغيا هيلن كا تكون الله دا عافمات قبو ناكسن واي شارمها وعي جلنت عافمات كا بلشدا وعن دكو بسو قدبنا برنامج كا مواضيع كلا دون ولا حررت عافمات كا انو كو مرتي غادي ندا خاطيرتا يا خبر دا عافمات كا هغا عافمات كا ستان تي في فرينس دا عافمات وعي جلن وقت ياسن كلنتو عن صاحب يالكونو سو دواده هغا عافمات كا ستان تي في وحاني عبد الرحمن داير غوتالي badan keen waxaan dareenaa muru kalinimo ama niyad waxaana lagu sheegaa taas inay tahay falcelin caadi ah oo ku saabsan nolosheena balse waxa jira waqti ay qatar tahay murugadu dhaqtarna loo baahan yahay in la kulmo isla markaana qofka uu helo caawimo caafimaad niyad jabku waxa uu ku dhici karaa qof kasta oo naga mid ah da kasta ha jiro iyadoo aan loo eegaynin jinsiga uu yahay waxa uu saameyn ku yeelan karaa murugadu ama ku yeelan kartaa dhinac kasta oo noloshaada ka mid ah waa cilad niyad ah iyo koox calaamad ah oo isku jira isku tagay oo wada jira oo markaasii wata murugo daran oo joogta ah ama xiis la'aan xagga nolosha ah barnaamijkeena hadaba waxaan ku qaadaa dhigi doonaa murugadu waxay tahay waxa keena sida murugada caawimaad looga raasado murugada in badan oo idinka mid ah waxa laga yaabaa inaad u taqaanaan depression-ka ayaan maanta dul istaagi doonaa waxaan la joogaa maadaa ka gaartay dhaqtar Waliban Maxamed Cumar oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca dhimirka iyo cudurrada guud kana howlgala xarunta Liban Psychiatric and Body Clinic ee magaalada Muqdisho. Dr. Liban ku soo dhawaada Stan TV Studio haba. Mahadsanid. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat. Alxamdulillaah shukr bil caalamiin wa salaatu wa salaamu calaa ashraf al mursaliin. Aadan mahadsanta Cabdiraxmaan iyo dhammaan bahda Stan TV maamulayaasha shaqaalaha dhammaan iyo programka aada dadinayso hagaa caafimaadka aad amaadsan tahay waa tahay maanta waxa miiska noo saaran depression oo murugada af Soomaali ahaan aan u qaadanay hadaba murugtu sidee noogu dhacaysaa maxay tahay murugadu runaanti ugu horreyntii niyad jabka ama murugo laakiin aan isticmaalo marka hore ereyga niyad jab niyad jabka waa qofka bini'aadamka sidiisaba waa nolosha dabeecadda ama jawiga qofka uu ku nool yahay mid ka tarjumaysa oo ah mid hooseeya waa mid qofku markasta uu dareemi karo waana mid ay keento mid dhinacyo kala duwan ay keeni karaan waa mid faafayaasha adduunka cudurrada faafa hay-adda caafimaadka adduunka ay ku dartay waa mid halakeeyey oo nafta ka qaada in badan waa mid in badan hadda dad badan iyo shucuub badan ay la tacaalayaan dhibaato badan ay ka haysato annaguna aan ka midnahay Soomaaliyana aan ka midnahay asbaabaha keena niyad jabka waxaa lagu qaybo kala duwana loo kala saaraya laakiin waxa ugu xoog badan tiyoorida ama dhinaca laga soo bilaabay lix dhameeyadii waxa ugu horreyn soo baxay feker ah in uu niyad jabku uu yahay dheecaanada maskaxda ka mid a dheecaan ka mid oo serotoninka la yidhaahdo oo substance signaalka maskaxda ay warku isugu macnaha warbixintu isugu gudbiso inuu ku yaraado taas oo keenta marka isbeddel qofka inuu ku yimaado dhinaca maskaxda saameyn ku yeesho jawiga qofka oo niyad jab iyo calaamado badan laga dareemo ma waxaa jira noocyo loo kala qaybiyo niyad jabka noocyo waxay ku xiran tahay saameynta qofka uu sida uu u saameeyey haddii ay tahay trauma dhaawac xooggan ama qarax wax stress wax la xiriira haddii ay tahay taasoo ay keento qofkii inuu hurdadii hurdo xumo ay keento hurdo xumadaasna ay keento dhinaca aragtida haddii ay noqoto dhinaca jawiga oo ay qofkii jawigiisii uu kaco dhinaca bipolarka iyo wixii lamaama haddii waxay keeni kartaa dhinacan oo ah aragtida qasbiyan oo soo noqnoqda marka saameyn dhinacyo kala duwan ay geli kartaa waxay ku xiran tahay qofka saameynta uu ku leeyahay iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo caafimaadkiisa waxa haddii hurdo tahay haddii dhaawacay tahay haddii cudur ay tahay waxa saameynta ay ku xiran tahay haddii waalidku uu lahay yani khibrad ama waayarnimo ku saabsan niyad jabka ma waxaa la leeyahay ilmihii waa u gudbi karaan
سيد حرتوي أهانا دحلتوي ويجرتا سامين وين نكويالة تعدد بدن ويقبعن أرنتاس كوكا بدبادون كود عنا ويجرا لكن ويجرتا دينا دكتور لبانو سيشيك تدبليو اتشو لو بقول سيديت مليون وقفا دونك يا لنول أما وكود عي نيتيبكو مركز صوتي رأيتو بدن ماها دنيا دي قدن بدنو سامين يمن بوتا أذيات سيدان نوري أن هردع أو إري فافياشا دونك أو حلقو داري عدورة فافا kuwooda ugu taran depression-ka marka niyad jabkaas marka saameyn badan ku yeeshay dad badan nafta iska qaadeen dad badan inay la tacaalayaan oo isan shaqaysan karin oo uryaamiyay shucuub badan marka haga dabaqada mulkiga dunida dabaqada nolosha bulshooyinka saameyn weyn ku leedahay faqriga iyo socio-economic-ada bulshada waxay indicator macnaha asbaabaha lagu لا تحليليو أما ليرهدو ويكانتا فخريقا يولينا عدغالو حمدا استرس كاس وميد كان مركا نيجب حلية دا اسبدالي مثلا كولاي الكمركو تشيلو أما مركا قبو قدران إيا تبايلها إيا توفانو دا إجران وكلا إيا وقتيقا إجران مسيبو يمكن تبايحيقا ها وحا أقود داران حلية دا سيدا ودامادا قبو وكجيرو north bulka oo saacadaha maalmaha iftiinku ay yar yihiin oo mugdiguna badan yahay saameyn weyn ku leeyahay waana dadka ugu badan oo dhinaca dhibaatada niyad jabka ay saameyn ku yeelato dhinaca marka la yiraahdo cimilada laakiin cimilada wadanka aan ku noolnahay dadkeena alxamdulillah annaga aad ugu duwanahay iftiinku qayb weyn ku yahay caafimaadka ka hortaga marka waxa ma santa dhitoor cudurkan niyad jabku cudurada ku dhaca dhimirka kaalintuu kaga jira run ahaantii wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad oo maadaama uu saameyn weyn ku leeyahay waxaa laga hadlaa jawiga waaye marka dhinac walbaba niyad jabku waa mid ku jira marka waa midka ugu horeeya kaalinta koowaad ku jira haddaan kugu raaciyo dhinaca waxyaalaha keena niyad jabka waxaan soo qaadnay stresska waxaa kaloo keena oo ka mid a dhinaca qofka inay dhinaca familiyaarka oo hereditariga waxaa kaloo keena dhinaca isbedelka hormoonka oo ku dhaca khaasatan oo badan tahay dumarka ha noqoto caadada ama inta badan dhalmada kadib waxaa kaloo keena dhinacyada maaragtay cudurada sida coronary maaragtay wadnaha ku dhaca dhiigkarka ku dhaca kansarka waxaasoo dhan waxay keenaan qofku inuu nuglaado inuu ku dhaco niyad jabka waxaad ii sheegtaa yaa bulsho ahaan annaga soomaali haddaan nahay sidee ayuu noo saameeyaa niyad jabku qolo horta global adduunka marka la yihaahdo qolo laysku jijimiya oo la dhihi karo qoladaana qoladan ka badan ma jirto laakiin qolo walbaba dhaqankeeda diinteeda iyo asbaabaha siyaasadda iyo khilaafyada iyo dhaqaalaha iyo waxyaalo badan a saameeya ama drugska noqota ama wixii laalmaama annaga waxyaalaha ugu badan oo la yihaahdo way keenta niyad jabka waxaa ka mid a narkotikada ama drugska la isticmaalo annaga hadda aada inoogu soo badanaysaa waxaa ugu daran khilaafka iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo dilka iyo burcadnimada ayadana dhaawacyo xanuun leh oo tiiraanyo leh niyad jabka aadna u keena oo khatar ah midaasaana ugu badan oo keenta traumada stresska waxaa ku xiga depression niyad jab marka waa silsilad maaragtay xun dhinaca kale faqriga socioeconomicada bulshadu dadka siday u nooshaa wuxuu keenaa welwelya cabsi sida noloshu dhinacyadeeda kala duwan waxaan markhaati ka nahay in ay jiraan waalidiin waayey ilmahooda inay
cunto waxay cunaan u waayay ee nafta isaga qaadeen aysan u adkaysan karin dhibaatada maareynta familka iyo caruurta qabta marka wuxuu noo saameynaa si aan caadi ahayn waaga doktor maxay yihiin calaamadaha daran ee lagu garan karo niyad jabka calaamadaha oo aanka oo qof walba u dareemi karo horta waxa way ugu horeen qofka inuu gabo inuu qabsado waxyaalaha aasaaska u ahaa noloshiisa inuu dabeecadiisa isbedesho koow labo niyad jab aan leenahay macnaheedu waxay tahay qofka niyadiisa inay jaban tahay moraalka inuusan fiicnayn inuusan farxad aysan jirin in hawadii iyo wuxuu jeclaa uusan qabsan karin ama uusan danaynayn xiisalaan noloshii inaysan nolol u lahayn mugdi xun oo mustaqbalka inuu qofkii la tacaalo u galo walaac iyo aan inuu soo noqnoqdaa oo waxyaala hore gocasho hore iyo inuu qofku isla dareemo inuu dembiile yahay oo dembi galay iyo rajaxumo saa'id ah oo wax socon doona adduunka macnaha noloshaada ma jirto iyo waa silsilad mugdiyo oo isku xiran oo midba midda kale ka daran tahay marka xaalad quusay qofka uu galaya heerarkiisa kala duwan heerna waa heer fudud heerna waa heer dhexdhexaada heerkiisa ugu daran wuxuu galaa marka qofka inuu gababa ah waxyaalihii aasaaska u ahaa inuu rajo beelo in uu dareemaba inuu adduunkuba culays ku yahay uusan wax u noolaadaysa jirinba waa tahay doctor limaam maasanta daawadeel welihaaga caafimaadka aad la socotaan barnaamijkeena toddobaadkan waxaan diiradda ku saareynaa cudurka ama xaaladda caafimaad darro ee loo yaqaano depressionka ama niyad jabka oo ah cudur ama cillad saameysa maanta dad badan oo adduunyada ah islamarkaana loo baahan yahay in faham fiican aan ka qaadano cudurkan waxa uu yahay iyo waxa keenay sida lagu garto iyo waqtiga ay tahay daryeel caafimaad inaan raadsano soomaali badan ayaa la soo daristay ama mar ka mida noloshooda la kulantay depressionka saa darteed dhakhtar liban maxamed cumar oo ku takhasusay cudurada ku dhaca dhimarka iyo cudurada guud ahna khabiir ka howlgala ama aasaasaha xarunta lagu magacaabo liban psychiatric and polyclinic ee magaalada muqdisho ayaa barnaamijka nala jooga oo wax ku soo bartay wadamada ruushka iyo talyaaniga iyo sweden marka lasoo dhawaada barnaamijkeena maanta wuxuu xambaarsan yahay xiise gaara iyo faham guud oo ku saabsan depression ama niyadjab waxa uu yahay doctore maxay yihiin calaamadaha niyadjabka ee aadka u daran waad ka jawaabtay su-aasheeda kale waxay tahay niyadjabka wuxuu xambaarsan yahay baa la yidhi khatar sare oo ah ilaa heer istil saa darteed calaamadaha hore ee digniinta ah ee la ogaan karo qofkani inuu rabo inuu istilo maxaa ka mid a marka uu depression dareemay sideedaba qofkii inuu iswaayo inuu qofkii dadkii bulshadii ka dhexbaxo in qofkii hadalkiisii xiriirkii bulshada inuu aada u xumaado in qofkii uu culays dareemo uu dadkiiba culays ku yahay in uu waxaa markaa aada u bilowda fakerada ah maxaad u nooshahay waa lagaa fiican yahay waxaa qabsan karta male mustaqbalkii mugdi gala marka fekerada isdilku markii ay bilowdaan waa silsilad isku xigta oo ah feker waxaa ku xiga macnaha marka hore waa wish macnaha waa jeclaan lahaa waa jeclaan lahaa waxaa ku xigta inuu qofkii ku fakero maya inuu ku fakero haddaad dhiman lahayd haddaad adduunka ka tegi lahayd waa midda ku xigtana waxay tahay marka qorshe inuu bilaabo waana midda ugu daran inuu qorsheeyo midda kusii xigtana waa isku day inuu qofkii isku dayay uu sameyn waayey ama laga celiyey oo dhacday qofku mis ogyahay isagu waxa uu sameynayo ma ka warqaba ma ku baraarugsan yahay dhaqamada uu sameynayo iyo isbedelka ku yimid noloshiisa iyo caafimaadkiisa inta badan markii uu yahay meesha ugu sareysa markuu yahay garaadka qofka waxa waaye cillad aan caadi ahayna ku dhacday oon miisaanayn oo mugdi ah oo qofkii inuu u fakerayo si qaldan oo waswaaska iyo shakiga iyo walaaca iyo mugdiga xataa salaadii iyo waajibaadkii lagu lahaaba qofkii wuuba gabayaaba marka ma jiro caqligii uu xir markii ugu daran tahay meesha ugu daran waayo marka ma fududa qofka inuu heer gaaro fakeradaas caadiyan way qofka maskaxdiisa taamka ay tahay way ku yar tahay marka
وخطره هو وين مش هو تنبيسه إنه قف قارب. ما لقي أبا إن حاله عفمة دره كأنك جيسن كران إن على مدها نيجبك. سيدا قنجر كثيرات كلا نجا سيدا مالت هجاي بيوكله إنه إذا أجر شو قدرنا سي بيوكله قف كتيل قاركو وحنو عسا أما حنو ماذا كليه كله. هذه عاد إن عذر ذاس وي كانان وأنا عذره وين وحكم إذا سيدا HIV جو كله وقف كي إنه مجدي مستقبل كي يوحي لح تحرير دين عاس بقى تاعي وقف كي إنه نيدي بلشدي استجمة دي معنا تكوردي وحاسونا هذه وقولوا استاي فهم دردي أقوم دردي دتك ناوع أجر سنة مركو ونيد جب أن عادي هينو سقو بكوجرة بقى إن problem كله إن حدنا وقصي درس من نيد جبك دين عكله een waa mid cudurada soo dhan waxay la taxalusha qofkii inuu noloshii mustaqbalkii ka arki waayo iftiin oo walwal iyo mugdi mustaqbalkii inuu arko marka waa silsilad marka ku xireysa midba mid kale ku xireysa keenaysa qofka inuu iska dhax arki waayo mustaqbalka ragga iyo dumarka ayaa u badan aadna ugu nugul niyad jabka aad waxa ugu badan dumarka classical international een aadaa dumar kugu badan yiin een dhinaca saasoo taayis astaamo kala duwan way sameysaa dhinaca een khilaafyada dhacaaya dhinaca nolosha guriga iyo stress ka tirada badan dhinaca caruurta iyo waalidkii reerkii waxyaalo badan oo aad u culus oo ragu ay dumar ku aad ay isugu hayaan fiilooyin badan waxyaalo badan mas'uuliyad isku hayaan saameyn weyn ku yeelata niyadjabka dumarka een dhinaca dhalmada hormoonka isbedelaya qayb weyn ay ka tahay marka iyaga u badan dhinaca depressionka sidoo kalena een way u yaryihiin dhinaca marka la yiraahdo meesha ugu daran oo qofku inuu nafta iska qaado waxa ku badan een boqolkiiba sagaashan waxa ku badan een ragga ku badan oo hadda Sweden 2019 kii 1069 qof aan nafta iska qaaday 1269 oo si accurate ah oo documentation keda leh oo la baaray oo la taxaluu la fiiriyay oo la arkay la yaqaano 90% waxay ahaayeen rag marka waa standard international laga gara karo marka dumarku way ku yaryihiin dhinacaas sidee nolosha qofka uu saameynayaa niyadjabku sida hurdadiisii cunto qaadashadiisii ama xataa shaqadiisiiba run ahaantii qofkii markii niyadjab uu yimaado meesha waxa uu galaam jawi ah inuu waayo concentration-kii wixii inuu si fircooniya ku dirso ku qiimeeyo inuu qofkii hal abuurkiisii inuu meesha ka baxo qorsheyntii inuu qorsheeyo wixii inuu meesha ka baxo waxayna meesha ka waxa inuu abaabulo uu sameeyo iyadana meesha waa ka baxaysa caqliga qaybaha caqliga ka mid tahay garaadka marka qofku absolutely maaragtay hurdo xumo saa'id ah ama hurdo tiro badan oo qofkii wuu hurdaa laakiin ma hurdo hurdada la yaqaan ma hurdo markuu kasoo kaco daal badan oo qofkii dareemaa marka waa khataraha ugu weyn ee ka mid tahay calaamadahaas doctor Liban waxa la qiyaastii kala bar dadka qaba niyadjabka weligood ma aqoonsadaan ama ma helaan badana daawin ama bulshada lanoo ay la nool yihiin ma fahmaan oo ma uga garaabaan dhibaatada haysato saa darteed ma u leedahay dadka qaba xanuunka niyadjabku waa ay dayacan yihiin oo ma helaan ka warqab iyo daryeelka ay u baahnaayeen aad run ahaantii dhinaca aqoonta marka la yiraahdo bulshooyinka way ku kala duwan yihiin hadda wadamada hor u maray oo literature macnaha aqoontii akhriskii iyo ku jira aaday u fahamsan yihiin laakiin dhinaca aadka ugu badan waxa waa dhinacii aqoon darrada taasoo keenta takoorid qofka in lagu takooro xanuunkii oo fudud wax yar oo iska fudud ah qof kastana ay ku dhici karto runtii saameynna ku yeelan karto qof uusan ku dhicinna maba jiraba qayb dareenka ka mid a inuu qofku niyad jabo qof aan niyad jabin maba jiraba laakiin markii uu cudur noqdo markaas annaga aadaan ugu darannahay dhib weynaan u gaarsiino weli caato qofkii marka taasoo keenta even inta badanba in qofkii
قيب أي كطع يعني وقفك إسواي ونفتس كقاب وحيابها وقدر أن أقفك أن يجبك للدرس كأهي لقى في لنكر إنه السماي مركز تمحاكمة أن رون أهانتي أن أستامها عذرك ومهم سنو أحق عذر definition وقيحد عذر وحيطة معنى قفك إنه قبو وحيالي أساسك وها مركز عذر يمد مركز إن لغو قرتو قفك دبي عدي سي جوي سي ويحو قبسجر إنه وايو وعلامات مهمة إن لغرتو وحاك لو كحيغة فكراء وحما قبسكر وحما وحينكر مقدي إيو عليس إيو شلايتو إيو حتى إنه قفك إن أما كل واقع يراد ما ركسي وح أنا نولاده ما إحنا على مدى موجنا إنه بركة مر والبوح مهمة أو قيمة هذا له لينا ترحم بحنتها بهذا عاف في مات كإن لا لحريره أو إن لا ترحم بعقف كي لقعاويه إن إله وحبت بعدي لكن لقبت بعدي فكر هذا سقطرتك واه وحيالها كاني وحيالها بي بروبلم كاما بروبلم كلا صعوده او كسي كسي وغسي در قف يتور لي بارو ديباتوين وغسي در كره قف قوا ديبريشن كاما نيتيبكا اسلاد هي مانتا ولا كل مكره محكمه برش اهم كفيرس الى قن هامبا هي فكرده برشد كايساتو علده ولا ان قفكي لوو ديباتيو ان قفكي لوو افلاغاديو لوو خوميو ان قفكي ان عليس لوو سي سارو ان قفكي ان اسغي عليس دين دقالي او كهيستي او غران وايو شقالي ولا شقيناي اما ميشو كشقيناي غوبت غرشو خوما كتيما دو قفكي فصحيل واي ما عافيماد دونو واي ان قفكي اسباب كلا دوون او نوعيه كلا دوونا او كل غود waxay isugu soo biishubanayaan aqoon xumo marka waxa muhiim ah dhinaca familka dhinaca hay'adaha dawladda dhinaca organizationada ganacsiga waxa kale in la taalo qofkaas baahda caafimaadka waa muhiim eeb ma aha waa cudur waa cudur waxa muhiim ah marka in qofkii lagu dhiirigeliyo sababtoo qofka markii uu ku jiro jawigaas ما بقى من سنة بوح كعوين كراب الجربة ما بقى من سنة مركو حابة دي بقى حتى أيضا قفك إنه دوقاته ما بقى من سنة بيكوس مستقبل كيودان جوجي سودان على مجدي هاي رجح ما أوكي تبع عدها إذا قام هذا قفك قبل نيجيبك ما كدوين كوي هرو لوجي خلنا أبسولولي إن قفك إن لنا عم طريقة عم دق دقاق قفك يودان إنه يسكدون سين هاي وكدري من مركبة وجيجي فرفرعوني دي فرحادي مموغتو هادالكا او قابن او المحالي رادا هال أبوركي قوفكي ادكو تقاني فرفرعوني دي قوفكي او كباحد ميشا قرشة دي قوفكو ايدان ميشي كباحدا وحيالة فضفضود او يقان او سمين كري او سمين كري مركو بدنين ما اوكي حريركي برشدة ايو ميسان قوفكي مسامين كرا نيجيبكو اديات لنا ان دبيع عدا وحيالة وعلى مدى وقتك لو لقدر يمو حكم العرض تربة دان وحوسن بك عارون جيرا مدى بعد قفك لو أقوم بأن ماشي تما دو إن ألعبتو ججبيو قفكي قعن غاد هذا اللو أن لو أقوم إيه إن وي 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 كمتاي وين تربة دان وقفكي حتى ساقي ون أغين اللي نايسك سعطو قفكي وسن علي كرين و قيب كم ذو علامتها وو ما ركت لنا عدرين كإيموشنال ك ها سدينا وحاولن كرا قف نيتيب قبا محيط قف كلجو قف كاسينو إنه وو كرابه إن وحمهما هرتا إنه سنقف كلي أهانن إن أسبابها وجدرن وخطرتا وحيطا كلي أهان شا إن با أنت أي كدرن تاي وقف كلي هاي خطرتو ويسي بدتا مركو هادو قفكو هاي مرهور وقتي سيور قفني كلين نمدا جعل هادو هاين جوي كان مركو غلن و اوسي نوغلي هاي با جوي كان مركو غلن و با اوغسي درنت هاي مركا دينا كلي اهانشها ان ارنتاس لوغو هرتوغو او قفكي وهل يو لا سوقشو يو غربسين حتى هبكو وفكراي حتى ماركتي سيدا نيجاتيف كا اما دينا قلدن ان دينا صحصن سي او
xushmada ku jirto iyo garasho qofki isma haysto marka inuu qofki aad adiga isheysto inaad garab siiso waa muhiim markuu qofku dhaho waa istilaaya ama uu soo bandhigo fikrada noocaas oo qofki la jooga xataa ka yaabinaa ka warran hadii qofku ugu jawaab qaab oo ah yaani waxani waxa wasiileysa iyo saan sax mahan iyo waxaanu kale lagu mahadlo yaani ereyo noocaas oo aan u muuqanaynin inay qofki taageerayaan ma sidii kartaa way ugu sii dari karaan qofki ereyadaas way uga sii darayaan oo ku digashada oo kale ah masalan waa waxyaalahaba dadku waa kala duwan dad waxaa jira xataa impulsive macnaha ficiliyan waxay sameynayaan xataa ma yaqaano waxyaalahaas oo kale markay la kulmaan weyna badan tahay dareenka emotionalka impulsivity uu qofkii la boodo uu yiraahdo maaragtay wax ku haray maba jiraa inuu isagoo iyadoo la taagan yahay inuu balkoonka iska tuuro ama mindi ama wax uun maaragtay isagii xataa uusanba ogeyn xataa doctor waxaan fahmaynaa in cudurkan uu yahay wax qofka aan ku xirnayn inuu ku dhaco da'da matalan aqoonna aan ku xirnayn ma laga yaabaa markaad qof caalim oo aqoonyahana iyo qof maaragtay ganacsad ah iyo qof maaragtay bulshadii magaca ku lahaa ama samcadku inuu ku dhaco qof uusan ku dhacayn maba jirta maxaa nagala wadaagi kartaa marka sheekooyinka aada ogtahay dadka aada la kulanta oo kale maalin walba dad baa la kulantaa meel baad ka shaqaysaa walaahi dad kala duwan runtii dad aada u kala duwan waxaan rabaa midda horta ugu muhiimsana rabay oo xusuusid midan hadda ay su-aashaada ku jirtay isdiilka waxna waa waxa dadku ay la tacaali karaan oo caadi ah waxna waa waxa dadka caadiga ay lasla tacaali karaan oo ay tahay bahda caafimaadka inay la xiriiraan waana midda degdega ah marka cudurada dhimirka laga hadlayo marka heerka la gaaro isdiil iyo sheekadiisa la gaaro waa mar waa emergency waa degdeg waay taas waa in bahda caafimaadka lagu xiro hadduuba yimaado isdil dhinaca isdilka kota isdilka ma in qofka laga soo gaaraa isagoo isdil rabo mise waa inuu ku fakero fakerkaba markuu yimaadaba fakerada ah isdilka iyo inuu jeclaan lahaa qofka inuu ku fakaray oo sun iyo wax diyaarsaday inuu hadii lagama laga yaabo inuusan soo bandhigin oo qariyaba oo laakiin ficilka uu isaga taasna waaba khatarta kasii daran baa inta badanna oo la arko isagoo wixii sameeyay ragga u badan inta badan waxaa sheega oo maaragtay inta badan oo hadalladooda laga dareemaa ama waa dumarka raggu aada waxay ugu badan yihiin inay mo ay qarsadaan laakiin sideedaba markii familka ama dadku ugu dhow ay dareemaan wax la xiriiraba isdil iyo fakerkaas iyo jeclaan lahaa iyo sheekooyin la halmaamaba waa arrin deg deg ah marka waxay ku xiranta markaas waa in lagu xiraa qofkii bahda caafimaadka oo lagu bara maya in la daweeyo laga hortago sida ugu dhaqsiyaha badan markaasba su-aashaadii ahayd ma la kulanta ha waa la kulmay dad kala duwan siyaabo kala duwan aada iyo aada maamooyin reerkoodii cuslaa oo caruur badan runtii garasho xumo dhinacyo kala duwana aqoon xumo dhacday mar maaha laba maaha inay dhalmadii kadib ay ku dhacday niyajabkaas ku dhacay reerkoodii ku waayey garasho xumo dhinacyo kala duwan ugu horeeyo qofkii nolosha la qeybsanayay inta badanna dumarka iyo furriinka xiriirka waxa uu ku dhacaaba taasay u badan tahay maadaama bulsho annaga collective ah macnaha dad wada noolo family isku xirana aanah meesha inta wadamada horumar ay tahay dad individual oo shaqsiyad kalikali ah marka annaga maadaama qofkii marka hooyadii culayska culays aada u badan saaraya niyajabkuna aada ugu badan yahay waxaa kaloo iyadana jira dhalinyaro badan aan arkay niyajab oo dhinacii mustaqbalkii iyo shaqo la-aan iyo meherad la-aan iyo qaarkood ay saameysay dhinaci balwadi uga sii darta niyajabkii oo qaar mid kamida aniga 3 weeks ka hor hadda oo nafta iska qaaday asbaabahana ay ahayd balwad laakiin balwadii waxa mar walbaba ku hoos jiray waxay ahayd niyajabkii waxaan ugu sii horreeya ku bilaababa niyajabkaas oo mustaqbalkii inuu mugdi ka dhex arkay caruurtu ma dareemaan murugo iyo niyajab way dareemaan waxyaalaha oo classical macnaha calaamadaha lagu garta waxaa kamid a ugu badanna runtii markii reerka burburo
aabbi hooyo ilmu aadi ugu nugul yahay aabbi hooyo ma kala saari karaan wa mid isugu yahay hadii wax ay dhacaana ilmu saameen weyn ku yeelanana ayaga dhaxdooda inay dambiila ayaga islaah markii khilaaf yimaado hooyadii aabbi la kala tago een waxa laga dareema carab badan oo yin badan ee firfircoonidii iyo habki xanigu u noolaa inuusan u noolaanin een fahamki oo ka xumaada marka aad saameyn weyn way ku yeelataa runtii markii qofkii u weynaada xataa een yaraantaas niyad jabkaas een dhinacaas dhaawacaas kala tagaas iyo wixii la xiriira ama dhaawac physical dadkii daryeeli lahaa in ay falxumo ula keenaan kufsadaan okay cuntooyinka iyo cabitaanadan cabno qayb ma ka noqon karaan niyad jab klabtoodu mise naga caawin karaan ilaa had in hoos loo dhigo niyad jabkii ma maqal cunto gooniya oo maaragta keenaya niyad jabka laakiin matala kafeega cabista badan ka warran kafee cabista badan hadii qofku kafee badan kafeega waxa ku jira macnaha maaddo keenaysa in qofka uu kaco marka kicidaas marka kicida tirada badan waxay keentaa inhibition inuu isxiro qofki laakiin niyad jab maaha niyad jab maaha miyaa loo baahan yahay in la daaweeyo niyad jabka daawadiisuna intee qaadan kartaa ugu horeynta dhinaca daawada marka laga galo daawadu horta waxaa ka horreeya number one ka hortagid inaan ka hortagno mor aan naga aqoonteena iyo waaqiciga iyo sida ugu haboon looga hortagi karo aan ka hortagno daawooyinka daawadiisu ma hadalba ah matala mise waa daawadaas qofka level macnaha heerka uu marayo haddii heerka ay fudud ay tahay ilaa qofka bini aadamka qof dhan oo markab iyo adduun sugaya ka dega marka asbaabahaas waxay keenaan marka qofka inuu ma faraxsano waa niyad jabiya waxaa loo baahanyahay marka in qofki siduu u qaatay sidai u saameysay xanuunkii ku yeelatay dadkii uu la noolaa sida mustaqbalka siduu u arko khataraha la xiriira maxaa ka suuroobi kara qarka dareenkiisa ma balwad miya ku jirta qiimeynay u baahan tahay la sheekaysay u baahan tahay marka haddii laakiin ay ka gudubto dhinaca la sheekaysiga oo ay tahay mid dhinaca cudur eel ku noqotay qofki markaas marka waxa u baahan daawooyinka oo kala duwan oo casriga hadda most recommended waxa jira first line second line way kala jijiraan laakiin guud ahaantoodu waxay saameyn ku yeeshaan horaantii waatan ku yiri hormoonkan la yiraahdo uu ku yar yahay maskaxda isbedelka maskaxda waxa keena hormoonka dheecaankaas kaasi waxay sameeyaan marka waxay saameyn ku yeeshaan maskaxda way kusoo bataan dopamine mise melatonin serotonin ha okay dottore markaad fiiriso niyad jabka qofka jirkiisa ma u keeni karaa xanuuno oo maarsay oo raago kale maxaa ka mid ah xanuunadaas jir xanuun daal tiro badan seeda xanuun dhabar xanuun qofkii inuu maanta dhanba hospitaalkii uusan ka baxeyn maanta isbitaalkan tegey maanta hospitaalkan tegey markaad aragto inaad arkayso 6-7 dhakhaatiir oo la kulmo kala duwan daawooyinka kala duwan loo qoray marka wax caawiyana aanan jirin marka fahamku qayb weyn uu ka yahay maaragtay dhinaca niyad jabku saameyn inuu ku yeesho dhinaca somatikada waa dhinaca jismiga cuduro kala duwan xadgudubka ama ceebeynta ama dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka qaba xaaladan niyad jabka aan caafimaadka waafaqsanayn aad is leedahay dhakhtar ahaan waad ogtahay maxaad nooga sheegi kartaa matalan qofka marka uu la kulmo cudurkan dabeecadahan uu soo bandhigo iyo xaaladahan kala duwan go-aanada ay qoysku qaadan karaan matalan maxaa ka mid a go-aanada qoyska ay ku caawin karaan way qaadan karaan markii ay ku arkaan isbedel qofka wiilkooda ama gabadhoodii waa waxa ugu horreeya horta hore in uusan keli ahaanin in waxyaalaha uu la gucleynayo haddii ay la xalli karaan inay la xalliyaan waxyaalo aan la xalli karin oo khatar ku ah ama fikiro khatar ah saameynna ku yeesha dabeecaddiisa iyo inuu dhaawac u geysto dadka kale iyo dadka kaleba
نفتي سيدتك كلابا وحابون إسلام مركب إلا لحريرو بهذا عافي ما تكون مهم خوفك إلا إذا مثلا والحرية أما دغن عنا لو جين يا كور تاسو كلمة معقول متعيني وإني دعضو نوية وي دعضا بلشدين وي جرتا وانا أركي داد ودباتي سن يجبكاس يو او سامين كالكوية شي بلوت هنغطو دين عقراتك هنغطو داوعية كالي هنغ ماركتي اما اركتد هنغطو وحيكو حرانتا هاي داي قوفك قراتكي سي فهمك ما كيند ان قوفكي لقييو ميلهاس حرومهاس ووالدكي اهلكي اني ربان اني دبيبان وحفي عن قفكي إني كعويان. أوكي. أمينات برشيد أمي سنتي سيد قف كان إنجني كودع إلكودع ذي العيوم يأكله كورن مجرتا. لينا عدين تا أمينات أمينات مركان قالنا وحن قالنا وحن أمين سنة وآه دين تي واي مركا دين تا مركان قالنا لين عاس ويجرتا إن مرك شيء كوين كلا الدوان لين عيك كلا الدوان دين تا oo dhacday niyad jab ama murugo saameysay asxaabtii ama nabiyadii ama jawiyadii kala duwana marka way jirtaa waa wax diiniyan jira koow labo waxaa jira saameyn ku yeesho dhinaca waswaaska sida dadku lacud birbinaas malikinaas ilaanaas mishar waswaaskaas macnaheedu waxa tahay waswaas marka waa qayb weyn oo ka ah in qofkii waswaaskaas uu la tacaalo marka jinni waa wax ilaahay ka furtay oo shaydaana uu yahay laakiin saas ay tahay ilaahay wuxuu la hadlay dadka ahlu caqliga ah ee maskaxdooda rogroga haday saan tahay saan noqoto saan haday noqoto saan tahay macnaheedu imtixaanka kamid tahay wax walbana waxay ku biishubanayaan awoodda ilaahay marka haddii quraankii lagula tacaalo quraankii waxaa jira waxyaalo oo verbal aan ahayn laakiin ah cilmiyan maxay kamid tahay لنا الدوّدة لنا فكر كمسكح هذا قفكة ولنا عافي ما تك بهذا عافي ما تك للدوّنة مركوا مهم لنا عاس دي الوجود ديانا قفكة إن الوجود ديو لنا عيك للدوّنة مركا خيركو هل لنا ما لنا عيك للدوّنة وحنا وان حكمة إلهي دي تور لبنا قرمت هي قفكة إنه عاومة أخطر رأس ده مركي وسكو أركو قفكة جوي جيسا oo isbeddel dabeecadiisa iyo habka uu nool yahay marka isbeddel ku yimaado dadkii ka dhaxbaxo appetite-kii ama cuntadii ka go'o aragti iyo mugdi iyo walaac uu dareemo dhinacii jismiyana uu isku arko fikirro qaldan oo khatar ku ah naftiisa amaba kusoo dhacdo marmarka qaarkood uu xamili waayo waxaa muhiima sida ugu dhaqsiya badan uu la xiriirto waa tilmaamo fiican لكن مو ملينا صدق كأنه إني كل اللي هذان إني مركز أي واحد سوسكو أركان أختار ريمر أما أختار علم النفسي إلى حريران وبن لجان يبقى يدرينك يا حالة أي جلانيو وح إني كغلطين إني دريمان ديرنان تسمى هسنا ديرنان تاس قفك مركوس سيسن بوي وكوس عذك تعبا وموجد داس كجرا با ما بقى من سنة با وح عوين كرا ما بجرت با مركو وح على جربا قفك إنه كل ديرذو لوجود ديريو ذاتك كأجدو مركا وارون aqoon darre inay jirto waa run in dhibaato oo dhinacii macnaha takuuridii cudurada dhimirka waa laakiin waxaa muhiima fahamku markuu qofku fahmo inay caawimaad jirto ay fududahay daawo qaadashadeeda isbeddelka qofku ku imaanayo aqoonteedii dadka ehelka ula lahaa marka lala xiriiro dabcan waa wax weyn ka yeela waxyaalahaan aragkay aniga shaqsiyan ka mid tahay isbeddelka dhinacyada jawiga aragtida oo maqalada iyo qofku inuu arko wuxuu dad kale isan arkin silsilada ku xirna 4 week 5 week kadib qofkii inuu qof caadi u yahay niyad jabka dhaqsama laga bogsan karaa anoo dhaqtar dhimir iyo dhaqtar psychologist midna u tagin qofku guriga waxyaabo ku sameyn kara ma jirtaa waxyaabo dabcan way jirtaa waxa waaye waxyaalaha ugu heerku marayo horta ku xiran tahay laakiin waxyaalaha ugu fudud waxaa kamid ah in qofka uu waaqiciga waxa jira iyo waxa ku hareereysan ama problemka uu la guclaynay inuu ku xiro waaqiciga realityga maanaa inuu ku xiran yahay sababto mar walbaba niyad jabka midda ugu daran waxa waaye wixii hore
ama wax soo socdo inuu qofkii la guuleeyo kan ahaan leh hadii kan saas ahaan leh ama hadii dhici lahayd ma dhacayso marka in qofku waaqiciga uu ku xiraado in qofku exercise sameeyo in qofku bulshada uu san ka dhaxbixin oo dadka bulshada uu ku dhaxjiro dhinaca socialka wixii la halmaamo in qofkii hadii uusan awoodin uu karina inuu sheego uu yiraahdo waxba si iga caawimaada u baahanahay bal dhakhtar ama maaragtay caawimaad halee caawiyo inuu yiraahdo way markaan u nimaano dhinaca ka hortaga niyadjabka niyadjabka ma laga hortagi karaa sideese looga hortagi karaa niyadjabka ka hortagiisa midna waa mid guud ahaan oo شعوب أهان من نوع مد فرير أهان من نوع مد إنديفيدوال شخصي أهان مد جود أهان أو شعوب أهان بحام مهم مركا مسؤولين تا كلا دوان هيا دها هيا دولة دان نغطو أما أورا دان نغطو إني أون نقول هذان بحذو دا شقالها يوحي لها الماما حب نولوليت كي استرس كي يوحي كجيران سامين إني كو يالان يسو نكون عبوري كرتون نيجبحون qofkii uu isku waayo naftiisana ku waayo khatarna ku ah bulshada because qofku inuu isdilo waxaa ka sii daran saameynta dhaawac ee ku yeelanay bulshada dhalinyarada ummadeena soo socota barbaarta soo koraysa wiilkii yaraa oo arkay aabihiis oo isdilay khatarta inuu isagana isdilo 90% way badan tahay marka waa khatar marka saameyntaas in guud ahaan aan ka wado ka hortagno waxaa kaloo ka mid ah dhinaca dhinaca dhaqaalaha socio-economic ama faqriga khatar weyn ku yahay stress ku abuura bulshada oo dhinaca niyadjabka waxaa ka mid ah cudurrada kala duwan maadaama khilaafi waxyaalo badan iyo dagaalo ay jiraan cudurro badan ay jiraan cudurradaas waxay keenaan niyadjab ay keenaan waxaa kaloo ka mid ah dhinaca drugska iyo narkootikada iyo wixii la halmaamo niyadjab xun ay keenaan iyadana khatar ay ku leedahay marka waa waxa guud oo keeni kara bulshadu in ay la macnaha ku dhacdo niyadjabkaas dhinaca familka iyadoo mid guud laga soo tagay haddana dadkii familkii wada noolaa in ilmihii la ciqaabo la dilo falxumo lagu sameeyo ama la kufsado canug yarka dhaawac uu qofkii ku burburo fracture ku noqdo nolosha trauma uusan weligii iska harin ay ku noqonaysa saameyn ku yeelata bulshada farxumayntaas caruurtaas iyo hooyadii iyo u arko iyo balwada saameynta ku yeelanayo marka waa muhiim dhinaca familka ama reerka dhinaca shaqsiyan markay tahay waa muhiim qofka inuu naftiisa uu daryeelo daryeeliddan waxaa ugu muhiimsan noloshu waa mid mar walbaba marna waa haysaa marna ma haysid macnaheedu waxay tahay marna farxadad ku jirtaa marna waxaad ku jirtaa nolol guculayn oo walwal iyo walaac ayaad ku jirtaa in mar walba aad tahay mid ku qanacsan waaqiciga iyo waxa lagu jiro in mar walba aad tahay mid dadkiisa ku dhex jira in aad tahay qof active ah oo maaragtay dhinaca physicalki uu active yahay cuntada cunaayo aragtiyada caafimaadka ah oo positiveka qofka inuu u fakaro dhinaca ugu muhiimsanna waxay tahay dhinaca caqiidada diinta waa qayb weyn oo ka mid a caafimaadka qofka inuu dareemo relief deganaan inuu helo dhinaca diinta aaday muhiim u tahay way aada umahadsan tahay doctore daawadayaal guud ahaan barnaamijka xigaa caafimaadka ee toddobaadkan waan kaga hadlaynay xaaladda caafimaad darro ee niyadjabka ama depressionka inta ayaan jeclayna ku soo gabagabeyno waxaan u mahadnaqaynaa dhaktar liibaan maxamed cumar oo ah dhaktar ku takhasusay xanuunada dhimirka iyo weliba cudurada guudkana howlgal liibaan polyclinic and psychiatric center ee magaalada muqdisho oo barnaamijka marti noogu ahaa intaan dib dambe u kulmi doonno sidaa iyo nabadgelyo had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga hagaha caafimaadkaastan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku ahaana lahayd caafimaad qab wanaagsan waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada waxaan idin kugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka hagaha caafimaadkaastan tv fariinsada caafimaad wacyigelin wakhtiyeysan